booliska kenya ayaa waxa ay shaaciyeen in gacanta ay ku dhigeen nin qorsheynayay inuu dilo madaxweynaha dalka kenya uhuru kenyatta warkan waxaa si aan baqaadaya wariyahayaga maxamed cabdi cismaan faradheere ciidamada booliska dalka kenya ayaa gacanta ku dhigay nin dhalinyaro ah oo lagu eedeeyay inuu qorsheynayay inuu dilo madaxweynaha dalka kenya uhuru kenyatta ninkan ay ciidamada booliska kenya qabteen ayaa la sheegay inuu shalay isku dayayay inuu galo garoonka naroka halkaasoo maanta ay ka dhacaysay munaasabad loogu magacdaray madaarka day sargaal ka tirsan ciidanka milatariga kenya ayaa sheegay in shalay qabteen aadan golha oo 22 jir ah balse uu ka baxsaday waxaana ninkan saaka gacanta ku dhigay ciidamada booliska oo dabagal ku sameeyay booliska ayaa ninkan ku eedeeyay inuu qorsheynayay inuu dilo madaxweynaha kenya oo maanta khudbad ka jeedinayay munaasabad ka dhacaysay garoonka naroko ee ku yaalla magaalada nairobi saraakiisha booliska kenya ayaa sheegay in ninkan dhalinyarada ah ay qabteen oo diinta islaamka qaatay sannadkii 2014 sidoo kalena ka mid noqday dagaalyahanada al-shabaab waxa uuna muddooyinkii ugu dambeeyey ku noolaa xaafadda islii sida saraakiisha ay sheegeen maxamed cabdi cismaan maxamed faradheere somnews tv magaalada muqdisho